anku horeeyna magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ayaa waxa lagu soo gabagabeeyay shir haweenka Soomaaliyeed uga socday maalmihii la soo dhaafay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland Shirka ayaa intii uu socday waxa diirada lagu saarayay doorka nabadda iyo dib u heshiisinta ee haweenka Soomaaliyeed sida uu ku soo waramayo wariye maxamed saciid qoslaye oo Garoowe warbixintan ka soo diray kulankan intuu socday waxaa lagu gurfayay doorka haweenka Soomaaliyeed ee ka qayb qaadashada nabadda dib u heshiisinta iyo ka hortaga fikradaha xag jirka waxaana gabagabadii kulankaasi la soo saaray warmurtiyeed qaar ka mid ah haweenkii ka qayb galay kulan weynahaasi haweenka ayaa dareenkooda ka hadlay in annaga magacna la ku heelay socodsi nalana haaraamaya ragu inay in harsadaan hadana hoos naga dhigaan miyey naga heli karaan maya haddii kale waxaan lahaa waro hooy ina rago wadanku aan naga dhexeeya talada aan wadagno walaalay iskaceelahaano waxaan u mahadcelinaynaa gabdhaha reer Puntland oo noo soo dhaweeyay si qurux badan kartida ku dayasha mudanle maanta waxaan aad ugu faraxsanahay waxaan aad u soo dhaweynayaa annagoo ah gabdha Soomaaliyeed annagoo ka nimid meel dheer inay gabdhaha Puntland noo muujiyeen farxad qaymale Jamiila Siciid Muuse oo ka tirsan xafiiska ururka haweenka Soomaaliyeed ayaa soo jeedisay warmurtiyeedkii ka soo baxay kulankaasi waxaa la isla gartay muhiimadda ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed kaalintooda ka qayb qaadashada nabadeynta dalka inay tahay mid muhiim ah oo aan laga maarmi karin si loo gaaro xal dhab ah oo waara shirku wuxuu ku baaqayaa in dhammaan hay'adaha dawliga ah in ay si wada jir ah u wada shaqeeyaan iyagoo kaashanaya ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed si loo helo nabad waarta qodobka labaad shirku wuxuu hoosta ka xariiqay doorka wax ku oolka ah ee haweenka ku leeyihiin dib u heshiisinta dalka si looga miro dhaliyo hadafka dawladda federaalka ay ka leedahay in la helo dib u heshiisiin waarta shirku wuxuu ku baaqayaa in qaramada midoobay ururka IGAD European Union-ka iyo dawladaha daneeya arrimaha Soomaaliya gacan buuxda ka siiyaan ka qayb qaadashada kaalinta haweenka ay ku leeyihiin dib u heshiisinta madasha shirku waxay garowsatay doorka muhiimka ah ee haweenka Soomaaliyeed ku leeyihiin ka hortaga iyo la dagaalanka fikradaha xag jirka ah madasha shirku wuxuu ku baaqayaa in dawladda federaalka dawlad goboleedyada iyo hay'adaha caalamiga ah ay khuseeyso inay gacan buuxda ku siiyaan haweenka Soomaaliyeed si ay uga hortagaan kulana dagaalamaan xag jirnimada kaasoo caqabad weyn ku ah geeddi-socodka horumarka iyo nabadeynta dalka iyo dadka Soomaaliyeed gabagabadii waxaa hadalo dardaaran iyo bogaadin isugu jira haweenkii ka soo qayb galay kulankaasi u jeediyay gudoomiyaha ururka haweenka Puntland Khadra Warsama Jaamac iyo gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuule Sheekh Axmed Gabale Asalaamiya gabdhaha sharafta leh oo juhud badan galiyay shirki aan u nimi oo saddexda qodob ee ku saabsanaa oo maanta mira dalka soo sameeyay go'aankoodana ku soo jeediyay maanta madashaan isku xirnaanta gabdhaha Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha iyaga oo maanta nala jooga waxaan u mahadcelinayaa gudigii sharafta lahaa ururka haweenka ahaa oo tobanka ahaa oo soo dhaweynta gudoomiyaha iyo waftiga noo yimi isu xilsaaray anigu kaligay wax ma qaban maanta waxa aan ismaartay aan u socono oo socdaalkeenu la xiriiro inaan helnana aan u oomanayn waa waxa aad la tusiseen waa wax gaaraya dalka gudihiisa iyo dalka dibadiisa waa wax gaaraya dareenka ummadda Soomaaliyeed meel ay ku nooshahay waa wax daawo u noqon doona Soomaaliya wadajirkeeda iyo midnimadeeda ujeedada markaa runtii aan u nimiday wax ka weyn oo ka qiimo badan oo ka qoto dheer oo ka macaan badan oo ka garasho badan ayaa la kulanay casharka aadna siiseen waa qaadanay ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa kuwa aflaxa oo isqabsada oo wada jira oo jooga oo wada shaqeeya ilaahay inuu naga dhigo maxamed saciid qoslaye
Puntland TV Garoowe.